kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeena milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale toddobaadkan waxa aanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka beeraha ee Soomaaliland Dr. Maxamed Awdaahir Ibraahim oo isagu naga ajiibay wagaag ee saacadda wasiir bal wax naga wanta taariikh nololaadkaaga oo kooban waxaan ku dhashay magaalada Togo Jaale oo marka dhinaca jamhuuriyadda aan ku ool ee ku taalay dhinaca kale Ethiopia taas waxay tilmaamaysaa taariikhdan dhashay waxaan galay dugsiga hoose elementaryga ee Gabiley oo imikana loo yaqaano dugsiga hoose dhexe ee Sheikh Maxamed Warsame Allahu naxariiste qalax baan hantana galay waxaan ahaa kooxdii labaad laba kooxood baan marku wada galay qolo 5 ah iyo qolo 4 ah oo aan ka mid ahaa ayaa aanu mar wada galay qolada 5 laba kooxood bay ahaayeen oo qolo reer ood weyn ahaayeen iskuulka markaa u diyaar ahayn iyo qolo reer Gabiley ah oo sanad ku sii dhiganayay Gabiley iyo anagoo 4ka ah ayaa saddexdayda qolaa mar lagu wada furay ka markaan dhamaystay waxaan galay dugsigii sare ee Sheikh iskuulka markaanu ka baxnay xamar baa loo shaqo doonan jiray waxbarashada dibadduna aad bay u adkayd qofka helana xataa waxaa loo odhan jiray iska soo bixiyey tigidhka diyaaradda xamar markaanu tagnay waxaa aan la kulanay iskuul UNDP ay fangaraynaysay oo loo odhanayay tasaaha Technical School for Animal Health oo laba sannadood ahaa oo secondaryga dabadiya kuna qiimaysnaa labada sannadooda ugu horreeya ee jaamacadda dugsigaas aanu galay markii aanu dhammaysanay iyo waxa isku beegmay kacaankii dalka qabsaday wasaaradda xanaanada xoolaha ayaan galay waxaa la ii soo bedelay Hargeysa oo ay markaa ka shaqeeyaan koox Ingiriiska ahayd oo baarista cudurrada ahayd British Veterinary Team baa la odhanay qoladaa markaan la shaqeeyey sanad dalka ayaa laga saaray wixii reer galbeed ahaad oo dhan Hargeysa markaa wasaaraddii xoolaha ee Hargeysa ayaan ku soo wareegay waxaan noqday sanadkii hore maamulaha degmada Hargeysa sanadkii labaadna waxaan noqday Regional Veterinary Superintendent oo ah ku-xigeenka istuwaha gobolka Hargeysaad oo ka mas-uul ahaa dawooyinka kormeerada oo hawlo aad u fara badnaa sanadkii taariikhdu markay ahayd December 1973 waxaan tagay Jarmalkii Bari oo ahaa koors gaaban oo lagu soo baranayay calafka xoolaha oo warshadaysan ka markaan soo dhamaystay ayaa May 1974 waxaa la ii bedelay gobolka Togdheer oo aan isuduwa ka noqday 1976 ayaa waxaa la igu qoray jaamacad Ciraaq ah oo Basra inaan veterinarygii ku soo dhamaysto hase ahaatee waxbaa isbedelay ciidan badan oo aan ka mid ahaayo ilaa 2020 ahaa ayaa la arkay inay u bateen reer Soomaaliland intiiba waa la bedelay waxaana lagu bedelay qolooyin kale kuwii tegayna oo iskugu jiray baanka iskugu jireen beeraha ku jireen xoolaha ay ahaayeen waxbarashada ay ahaayeen intiina lagu bedelay xaggaaba ma dhaqaaqina wax dalalka uga sii tacabira iyo wax ciidamada gala ayay noqdeen waxaa markaa isla markaa bilaabmay jaamacaddii Gaheer ee veterinaryga ayaa bilaabantay waxay Aftalyaani ayaa wax lagu baranayay wasaaraddii waxay ii soo bandhigtay oo ay yidhaaheen war kolleef carabi aad ku soo baranaysay halkana waa Aftalyaani waxaa haddii aad sugayso koorasta moo dibaddiihii soo baxana okay waa lagugu daray haddii kalena midho guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadiya taadan bay iska gal
تي أيان قوان صدا إنا قالوا وحا مركا نوفرنا عالكي آن كم مدحا لحدا بلوضي أفتاليانا مركا دمانستان إن امتحان لغا قادو قفك امتحان كا قد بيوايا أرضيدا سكندرية دا كسوا بحدا أيولا بلابايا قفك امتحان كي هل هير كي لدوني آن قاعد سينينا وحلا بلابايا سنة كلابات جامعة تنريك قفك سفي عنو كينانا شروط وحا هيدو انو لب لابو سنة كالسدحات تاسو اين لتيح قلينا يلا بدي سنة دو دهور دوكسي غوري تساها نسيب وناك مركان افتالياني كبا حي وحاكو قولا استمتحان كينا سفي عنو قدبو وحان كب لابي سنة كالسدحات ايان كب لابي جامعة انتي جامعة دي مركان دبا استي ريتوك دير ايا يلو حانو ننكي قبل كيش غينا يبان يدونينا اينا لو سوبت قبل كي ايان دي بوغو سوال نوم معين تان جامعة دا كجري مركا الله يسكو دارو قبل كتوك دير سغال سنادوت ايان ايان كيش غيني لبدا سنادوت يبارك جامعة دا مركا لغو درو اي سعادة الوسير ايان وحات يساكا ايان وسير كبيراه دكتور محمد ايان او داهر ابراهيم ايان بلوحا نوغورن تا قودهان ايان حولها ايان وسارده intii aad joogtay aad ka qabatay iyo sidii waxa aad kala kulantay wasaaradda beeruhu adduunka waa wasaaradda ugu baahad weyn talwalibana de tamarta uu leeyahay ayuu ku kiciyay ku talaabsadaa wasaaradda beeraha markay aan imid de wasaarad jirto kulli shaqeynaysay ayay ahayd hase yeeshee intii aan joogay wax badan baa ay qabsomay misalan waxa xilka la wareegay 23kii March سنة كي هوري بشي مي وحن كم يضغط ضد كي دبال دقر ضد كرئيس ومال لنا دي بده كسو قيب قلي تلك النور وي بان تجي نور وي مركان تجي وحن حفلة دي نور لما ذين وحن تجي قبل وقوي جا أو بيرلية أو قلص ومالية أي جوجان أو أور أي كجيران بيرلية أسيلة ضحي أو نس ومالي قدومي كي يرئيس ومال لنا هي نكي وحن كعط ضاي inu dadka gobolka caawinaan ka doonaya in inuu ishiriyo caawinaan ka doonaya waxa ay dadka jaamacadda ka soo baxaa maskaxdeena inta badan waxa ku qufulan inuu xafiis fariisto waxa ii muuqatay markaan ka soo dhameysanay 2 sanoodood ee xanaanada xoolaha ee aanu ahayn dad technician wajigi xanaanada xoolaha sidaan u bedelay waxaan markaa doonayay iskuul farsamo yaqaan xanaan beerahi inuu soo baxo 3 sanadooda oo isagu noqdo ka beerileeda noqonaya xirfadii ku shaqeysta sidii ay ahayd misalan technical schoolkii burco oo kale in la intii ka soo baxday waxay noqdeen self employed maantana millionaire ku jiray waayo gacantii ayay wixii ku qabanaya fikir caynkaas ay ugu jiray waxa aad baa la igu soo shiray qoladii gobolka oo dhan haday bara saabkii tahay meeyaradii haday tahay jaamacadii haday tahay waxa loo ogolaaday iskuulka fariisin in loo sameeyo bishii December wafdi ayay halkan soo direen dhulkii ay ka dhisayeen oo arabsiya ayaanu tusnay wixii ku baxayay bay qiimeeyeen bishii hore xaflad weyn ayay ku qabteen ay ku qabteen Oslo way qiimeeyeen wixii ku soo baxayay waxaan rajaynaynaa in contract-ki oo la bixiyo insha Allah iskuulkaas wuxuu isku jiri doonaa gabdhayeena maba wuu isku jiri doonaa waxa la sameynayaa research center ayuu noqonayaa baara midahayna dhinaciisa ayuu ka noqonayaa waxa iman doonta macallimiin Norwegiana oo iyaguna wax dhiga hadana noqda kuwa jaamacadaha wax ka dhiga waxyaalaha kale qabsoomay waxa weeye هيدن وحا اس دي اف وحا كاش قينيسي مشروع كهير قلي ابو رين سومالي ديفلومنت فند ابو رين بكاش قيني مشروعي انتي هنا دمان ابيل بان سميي ان مشروع عاص لدما استرو سلو اركا فائده دي او صوب حضو مركي ورد تيدي بيرسنت بوها 30% كاس waxa la qabanaya dhulku waa sida nafteena oo kale weey dhulkeena inagu waxaynu ku soconaa dhiig haduu dhiigeenu ka baxo jirkeena waa dhimata
ديغا دولكو waxa weeyaan waa biya dulki waxa dhaafaya biyi isla markaa waxa dhaafaya labeentii marka mashruucu halka uu ka soo bilaabmo dooxan argeysa ee waheen loo yaqaan ila badda ku dara ujeedadu waxa weeyaan in doox xaq laga soo qabto hoos loo socdo ila badda la gaaray aan dibici aan badda ayna gelin taasoo ciidina joojinaysa biyihiina joojinaysa cimiladii hagaajinaysa waxa kaloo aan la kulmayna si wanaag mashruucan ay fulinayso banka jarmalku KfW oo isaguna aanu filayna ilaa sebtembar inuu bilaabmo oo mashruuc dooxa la yidhaaha bij oo eryada gabil iyo carabsiya ku beegan beeralayda oo isaguna ilaa badda kaasina ilaa sebtembar inuu bilaabmo ayaan ka rajo qabnaa wajaalo kale barigi dhowto roobkan gugee marka ay da-een ilaa jinacsalay matalan roobkii ka yimi waxay soo gaadheen faraweyne iyo meelahaas oo dhan marka qudhiirta qorshaha mustaqbalka ma ku jirtaa sidii bal qudhooda loo xidhlaaya banka loogu sii dayn lahaa biyaha haddii ay yimaadaan biyaha jinacsani iyo ama galbeedka anigu waxaan u jirnay ha ilaa meel la yidhaha geedaha isu sudhaan muquufti garba haadle halkaasay soo maraan faraweynena waxoogaa yar bay dhaafaan ilaa heerkaasay soo gaadhaan waxa weeye dooxa waa xuduudkii badhi nagaale badhna wuxuu dowladda mushaharka lahay ayaa xukunta marka horta isaga dooxii dowlad ahaan uma wada gacan banaanin hase yeeshee waxaa jira dad waa hore arkay faa'iidadiisa uu ka faa'iidaystay sida alle biday oo kale dadka waxa weeye dad baraafida ayaa ballaya ka qoday waxay ilaa intaasoo kilomitir ayay matoorro yar keeneen laga faa'iidaystaa nin kale huna inuu ka faa'iidaysana dadka kalena ka faa'iidaystaa uu ay ogol yihiin inay biyaha ku waraabiyaan khudradda markaa waxaan dee ku baraarujin lahaa un inaan biyaha cabitaanka un loo isticmaaline allay baday lagaga daydo oo qaabkaa manaafacaadka au leeyahay dee looga faa'iidaysto annaguna inaynu ku wacyogelinno waayo hay-ado badan baan tusay waxay dhahaan resilienceka iyo isku filaashahaan raadinaynaaba sidaan alla badayo kale ayuu ku jiraa wagaag waxaa laga soo doogay imaka gu waad arkaysaa daruubeena dul taagan maasha allah marka sidee baad u malaysaa in biyahan roobka looga faa'iidaysto oo dadkuna ay dhaamo ma qabtaan qorshayaal intay leeg ayaa au samayseen waxa weeye horta mashaariicdan waxaa ku jira dhaaman waxaan jeclaan lahaa masalan inaad halkan abriin oo kale mashruuca sdft inaad soo aragtaan waxaa ku jira iyo kan kale ee jarmalku samaynayaba waxaa ku jira dhaamen baa ku jira waxaa ku jira dooxoho gaabiyan la dhigayo oo dooxan dhulkan dooxan ballaadhanaya ee ama beeraha u gudbaya dhulka beeraha ama u gudbaya dhulka kale ee daaqsinta xoolaha in bahalaha la sameeyo waxaa kale oo ku jira in la sameeyo wax loo yaqaano subserfice dam dooxa inta la dooxa meeshii dhagax leh inta la dilaaciyo la soo dhiso niis ku dhigmo niiskaasi biyaha au qabto markaa beeralayda hareeraha ka xigta ama dadka xoolaha leh ay ceelal yaroo waxa shaalowaliska la yidhaha gaagaaban oo biyaha ay si dhib yar uga gaadhi karaan inay yeeshaan dhinaca kale looga faa'iidaysanayaa waxa weeye anu waxaan dareemay abaartu inay jirto meydii hore markii beerihii soo biqli waayeen markaasaan tabaabirshaheega galay haddii ay tahay ku baraarujinta marka ma waayaargnin baad ku samaysay mise digliitiina hore waxbaad an waxaan ku sameeyey waxa weeye wajaalaan ku dhashaan ku yidhaha abahay beeraley buu ana beeraan ku dhex koray beertu markay soo biqli weydo ee aan la filayn roob dambana inuu da-ayo waxa weeye waxaad ku talagalaysaa sanadka inaan dee beeri jirin marka waayaragnimadaa hore iyo digniintii laga digaya ee adniinio baddan pacific ee kulaanaysa oo soomaaliyana la yidhi waxaa u yeelanaysaa fatahaad somalilan iyo qayb etoobiyana waxay ku yeelanaysaa abaar bay ku yeelanaysaa taasina qayb ka mida ayay ahayd marka waxaan u qoray heedo badan baan u qoray qaar annaga toos loogumay soo jawaabine sida masalan bisha cas oo kale heedo kale oo NGO-yo ka shaqeeya dalka ayay u soo direen waxay ku qodaan sida masalan action aid oo kale ay beeryada dhul ugu qodaan annagase waxaa noo soo jawaabtay hay-adda FAO oo soo ogolaatay 7,900 oo qoys
إن بيرها لوقدو قفكينا صدح ساعدود إن لوقدو عقفي وحقا يبقى لهايدين كوي اللي مانك خيب قادنين هو يقو وحي كجران مشروع عن أبرين يبي كجران وحبا إيو جمعاها أما سبت دانا وحن دونينا إنو نقور نواج عاله وأن يساقنا إنتا عيدا ماذا كسوا حردين وحيان نقود كرينا هل كانا عن قدنو قضبك مثل كلام ايش قلت ثاني وحوي الدوله تاخذه دقيه هذا الشيء وحي اقون ديس يغنا غديق اباره تي عمرينس ان لو قدو تدكي لغا عاويه قودال سلام وحا لا سيي غوبلكا اودل بقوليو كنتو كن او دولار با لا سيي ايدي كمال ايدي كابونيل الى ايدي كقشين يا وحي غرانيه غديدنا الى دقاليه دين لهور جاغتو ايدن كن الى جان غوينتين قشي الى ايدن كو خبرداسا ليدين وا كلا غريسان يكو سيديباي ماركا ان guddiga horta abiilka anaga u sameeyna in dadka beeraha u qodaan iyo dawladda waana nalaga aqbalay waxana weeyi hawl culusna kulli waanu hayn hawshaana waxa ku haya niman culuma u badan oo aan aad iyo aad u hambalyeenayo oo taakulayntii abaartiina wax weyn ka taray dadkii dibadda joogay ay wax ku soo hagaajinayeen dad ay aaminayeen oo ay arkeen inay meeshii wadi ay gaarsiinayeen inay yihiin أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك يا هذاي تهاي جوال كا أوضل لبضة سيدا نوقع بينا يلا يسكي ونكو ريجيني شاء الله وح في الأيام تاينا كتحرا عيان وح لقيبينا يي تايا وقيبينا يا بكبضن إن ميلها نقفنينا عيسيان كوي أنو أنا وح سينينا تي صدح ساعضات يجونا صدح كلا هذاي قدران تي دتك وح كوجي للبحان ayay noqonaysaa insha Allah taanayna sameyn doonaan baanu in rajaynayna ay khabiir baa tahay waliba dhinaca xoolaha oo ay soo galaan xooliye beelaha animal husbandry oo wax way soo galaan marka maadaama wax soo saarkii maanta aynu u baahanahay oo wadankeenii midtan basashii ugu yar halka laga keenayo basbaaskii halka laga keenayo kaalintee ayad jileedahay waxbaad kaga qaban kartaa balse xilliyada soo socda ee looga faa'iideysto ee dhamaan meelaha roobku ka daayaan horta dadkii waa u dhaqaaqeen in inay talacadaan aad iyo aad bay ayay u dadaalayaan wax walbana raxmaday ku xidhan yihiin waxaan kuu dhaafay taakulayntu waa beeraha roobka kuma jiraan beeraha waraabka kuwa waraabku iyagu xilina kuma xidhna inkastoo roobka yaraantiisu uu saameynayo haddana way dhexil walba way tacbaano way soo saaraan waxa aanu sharcigoogii wadnaa dadka waxay ilaalin bay u baahan yihiin dadka wax soo saaraya in sharciga misalan marka iyagu wax soo saaraan sharcigii lagu xakameynayay wixii kale khudraddii soo gelaysay suuq ee lagu ilaalinayo keenii wax soo saarayay marka keenu yaraadana lagu soo deynayay lagu ilaalinayay خضرها يعني تذا إن السوق اللي يصير إيه سوما يصير يقول بدي دي تذل شرع يجي لجو حكمين يي أمل لجو إلى اللي يي أمل لجو بعدي أيان وضنا إن شاء الله هو نور دمان دونا إنت سنة كان جذهيس أيون نور دمان دونا وحكى لو جرتون كإلى اللي نايو نستجنا شرع يجي جي وضنا بربر كيد ولدي ما دمر كيد عضي تذكر باهي بدن باهيس waxayna soo galay abuur shiniyadeed baad shinida ayaa dibida inooga yimid beera isagoo tayadiisu xun tahay isagoo cudurro wata isagoo cimiladeena wadkays lahayn isagoo markali uu la beeri karo waxan genetic modified la yiraahaa taana waxaanu kula dagaalamaynaa researchka abuurin oo wuxuu ka shaqeynayaa waxaas oo shinida aynagu dhulkeena lagu beeri doono ay noqon doonto tushay baarkeen lagu eegay inagu salcadeeda aynu leenahay inagu aynu ka shaqeynay oo aynu kaydinay insha Allah taas aanu ka shaqeyn doonaa had iyo jeer idinku waxa ka mid tahay cuntooyinka wadaniga meelahi wax soo saarka sidaa sheegtay cudurradu maanta way bateen oo raashinka balastiga ah
بردفكه الگو سامانیه. جنتی بردفک. این مرکا کالنته ایا که قانون سینه وحصوصار کی مثلاً لذی رگلیو و ودالیجها و رهشین که این مان تدات کو وای بغلال عذر و کانسر کو کمی دیها ودات که این واقعون کانسر کی دیگه کانسر کی کلا کی علاشا بغلال وحبای الکه مرکا سیده باد خلاه ودال. مان تو وح حرایسان مان تلام خلاه لیو توبر کوچیره لواطن جامعی او وحی برانه یانه تای. داد کسی دو حلو گرسیو، ایستی داشتن ندا آبورک، داد کو بیرون دانو، تیاده ده یه نوع یه ارگانیک هاتو، استوردا دی لدیگه یه نلاو سامای نیو، کاش قای نیو، این تاکو مشکل سرانه ای، ایا بیشم با بیش آبریل کوده دی، ایا حمیده بیش می کوده دی، ایا برابر، تاس برکه در ماستان کنوجو حیا و حوی، میل کست او وحلاگو بیرتو. بیرلی جوکتای تابر لصیو. حتی وحی لیلو بیرلی دو ایلو دی. مثلاً حرور کاکله. سیدی لوشی نی نی. حالا گیا وانی نو جوان در میل کوتاه دیو اسکوبتو. و حواس آبین. ایا حتی ایلو لیلو بی. مرکه ها وحی نکه قاضی نه. کالنت ادوریست. وحی بیرن یادت کو. و اگون لجوه جامی نیو. کالنتا کلا تگالن ک عیانک. و سونکست آدات کبیر ک افریز تا آن لغو سومین و قان لغو هوگامی دان و عیجلین تیه و حشک بیر لیده که هم بانان شه و حالا بیرانه یا وی کل هبایی هندوک میل و البو حکو هبانو لوگادو میل و بیه هگ و حجرا دل بیه هگ ویر ادغیه او وحیالا کار کرد کس آبی حکران. تیمیر تو آکله تیمیر تو آکله داد که اینو وحیا وحیابها این میچه عصی ولی بدن بالو بیرتری بریس کی قرشیه بریس ک آکله این مثل هالکون مریا او بلایی و سیرکه کوری. هی اذا کلا آفر بدن با تیمیر تا آن وعصر این نگلاش قیان وای عمل ده حیبه اینه یه هالک تیمیر تا لینوگ که اینه وایس کمیت وحیو با هم تای وحی رضو بدن لیراه او ایه تیمیر تو ایکو قرحه دای ایکو تیمیر تا وأنا وح أنت حبيبه ناوي بريز كا وإجهر يجي بيرلي دي بعكس هو تاعنتي وهول بدأي بيه بدن هو بيه ما وح بيه هسي والله نوعي بدن بوله نوعي بدن بوله يه نوعي بدن بوله يه هاي أمد وح إنه نهاي كل كرنت الله شيعه وح ديار هو دونيس نقيلة يا كم شقين كري بريز أهل جوه أباهية شقق بدن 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 بو أباهية شنيدي وياها إستان لكن ويكسو تاعين حيلا بدن ودل كينا كبر حكرا وشقق بدن أباها بعشرته يصبر وينجو هذا جهة صبر مركا وحكلي هرجوك سدي وحويا وحوش عبدن أو أي نمك يكون قن كريوين تلا جو تابرة يلا تصي شنيدي سهيست فلسقنا وح تي حق إسقو حق هراي مكنا جو مسوي جرو بالهرتا انت اي بيري كريان اي لابرتين اي كادجيين اي باهيدي دي نهايسو دورتا انو كاتشي بكاين وي ردينا المركز نصور نقول مشاكل كوكو بضان وردنا ملكيرها يا هم بيرها ان او ان بضان انو اركتشري يكو مثلا لاسكو هاي سايستو او بيرو ان بضان مركا ان سيدي بعد انت بدات تشوكتي محات كالكورنتي ان وحوي مشكلة داسي وا فقرا وسارد بير هنا قايب بيكاي هذا كلو أنا جعلين مقعوقة هل كان ينشي أو أنس داو قرر إنه دبعته دوقو بدن لهنا ويشيران وحا كل كا قبل كا جبلي يا قبل كا مرودي شيء جي بي إس بقى ما إلا ما حنا صعدا إلا جي بي إس بقى الجويجي جي بي إس وحنو كذا وحو كل حدا يا هاي ساتلايت مرکا حال کانو کلا پوزیشن که بیرت افرتی دکانه یه دحدیده. آیا کوردینیش که حال قاضی یا مرکا بیرت حال که کوتال ولگرنه. تایی صورتگشی وحیی اینن هد ویدیش تو فاو این تابرسیس استدواجش قبول ندا یه سرکیش عیده یه بیه. حال که وحنا کوتابر نی افری لباتن isuduwe iyo saraakiishaas oo gobolada gobolada oo dhan ka yimid iyo degmooyinka beerleyda ah 42 ka isuduwe iyo saraakiishaas beerta markay ay soo ay dhex tagaan ee GPS ka ku soo qaadaan
حفيز كي جوا حيالة جي بي إس كورديشن كيمبر كان جليو نمبر هذي وح إيسو بحيس بيرتي بيرت هاسي هدان وغيران كلا بيرت بير ناين شهادة دام صحيحية بيرت هاسي هداي كاين تهاي والامد بيرت هاسي هداي حول داغين تهاي والامد مركها وح في الأيام مشكلة داس مد حل لنتي إن أي تهاي وعشان تي برود وجود بيرت شهادة بان صحيحين مركان أركدي بعتدي مركي محكمة ذي نجاجة صار نقدين لبش شهادة دود أو إسلك جوب كليا أو لقيا ولا بدن شهادة دود إن أما الله بور عليه كليلي هي أما الله با نن أو بدد دي بدك كم قيها ميت كليلا وقاعدة وبيرتي شيء أو لو رجع نقطي بروح أتكور أنت يعني حس بكم كل مية كالتة أيام مثلا وحللي هي لنعوس يرد دوينا كا مركا كالتة لقلا ترتك على قلا دوينا نقطة نمان مثلا عض بدن كيل كرا مركا سيدي ضو على كتاب الله تكيل كرتا عضوي وإن قبل كات كل على تي إلا الله يبغي سنة ديجان ما كداش ديجان كا أن كداش أي حجرتي إن مثلا مشرحة حس بكم كل مية iyey ni ka soo jeeda degmada arar ku dhufteen misal Allah baa inay tartamayeen tartan xoog leh inay tartamayeen markii ay u dhacday in musharrixii uu ku soo haro gudoomiye Muuse bishii hore ayay Allah baa dibuuti musharraha Cabdul Aziz Maxamed Soomaali mudane Maxamed Cabdul Aziz Soomaali aabihii buu ahaa kii soo dhaweeyay ma Soomaali ريل بدي نبا إن ما ذي دي أياته هير ككلام ديجان كنا توا هير كأي هير لم يدو ويجي ما أنت يدك صاب بيري وسقو عريدي سي سيد كلب تيو تلات كوس قارع ويجي مرة هدو عب هاي إن ومصب بيحي أقبلي أنا قلنا ما أقبلي يا مركا كالي تبا ذم مرينا سئنا يعني مثلا الله يبدك قالن طن طو لنا عكان بيك يدك كويس كود دوبل الله بضاي إلا بركو روح عليه لها ويدك حو قوي هي فلت بركة الله شيء وحلا لها عبد وح يعني سمعلك كيف حوق بدن إن هالكاسي عبد العزيز محمد سمعله تي أساس ياشي الله صوب بلعبي الله صوب بلعبي بوها مدحوينة حسب قال الله صوب بلعبي وحنا نو... وحوها حبنتي برلمان خير كوسات دور تي البرلمان كوجير تي مركي ضمنه نقضي قدومي حجين كي برلمان وحنا أها وسير كي مالية إيه مالية الجارسية هل كأيمان تجوكتو نقي ما يرنا ما ina ku faanay weey ina adeerkay weey xoogna wuu lahaa tii xoog igu soo biireen weey intii aan hayay xoog ku soo kordhay buu noqonaya in wax aan idin ku xiliil ma leedahay inoo ma ka wada hadashaan sidii mataalan aa mataal muuse musharax maanta aa in ku soo saar lahayd oo iyadoo ay jiraan xisbiyada qaar oo wadal iyo kale inuu barka qaar idin ilaahdo in bari dhowto xataa gurigii baa la idin ka qaaday in allay baday ma jirtay in maalmo dhaxo kan oo protocolka hore عبد العزيز ده وحوي صاو شيء يقول ميلو بكر شيء يقول وجود جا قال هذا حكوا كتيرة جود جا فلوين تو كتيرة تو يبي عنده يحس بيجي سمعلا نهاي نوبة كام بيجريني الله يبقى ده هرت قرين دلقة قادم يشرو أقل هذا دكبوي كيرر وحلا كريس تاعون مركا كام بيجي كبلابمو نكال قري كل مية كتيري كتيري بان قلاي وحكدي جيه هاي نلا gabadhii hebel qabi jiray oo furay baan guursaday horta ka buu ka dhigay isaga is caadaya kale xusbiga weyn baan ahay oo kulmiya waa meel ku jiray jiray baan ku jiraa horta de waxay ka dhigan tuun gabadha hebel qabi jiray baan oo furay baan guursaday aqalka maanta oo xusbiga kulmiya ku jiro ayaa ka weyn ka qurux badan ka baaxad badan waxna laga qaadin ma jirin aqal faaruq oo dhowrkii sanadoodeen ololuhu jireen iska faaruq ahaa tahay bay soo galeen wadani marka iyaga haday wax u taraysa kulmiya waa ku jiray de way ku jiraan diwaangelin baa lagu jiraa maxaa dadweynaha ugu baaqi lahayd sidii ay kaali weyn uga qaadan lahayn diwaangelinta iyo qiimaheeda maxaa ugu sheegi lahayd waxaan ugu baaqi lahaa dadweynuhu qofku xuquuqda dalka ku leeyahay waxa marka xurriyadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxaan la soo dhaaf qofku xaq u leeyahay inuu wax doorto isna in la doorto shan iyo labaatan kaas sanadood ee aynu Soomaali ahayn waxaanu soo garaacnay dimuqraadiyad baynu soo garaacnay waynu ku caanamaalay heer wanaagsan baynu ku soo gaadhay doorashadan qofku hadduu arko misalan aanu danaynaynin xisbi
لو حسب وكله أيها الجرة طارشادو هدي مثلا قفك استيوان قلين واحد أنا مثلا شغالي هو سعرت هاري جانس بدن بعض هاي ستان قفك أنا استيوان قلين ما هو وطني قف آه وطني هنا وسعر طبعا يخش قيمة بس مشاركة ما قاعدة كراني واي وطني بما هدي وحنا وطني كوا هين هدي قفكي أنا كورد أبي يهرب تسوي أشياء هذه قفك كل كو استيوان قلين واحد وحو كتر جمع يا إنه ضلك إفاد كراني فوطة إنه نقد عدد دورة شديد ويجو تدك في استيوان قلين واحد ودورة شديد دي بلوجو جوكسدو نمبر وان حوي دي فوضى دي حمر وكل هاي نوب العبط فوضى دي حمر رب قل وح أو أينان وتمر هين أيها كسر دح دو مني حمر ود دولد الاعتراف سي هاي أيها وتعقل إن قول لا اعتراف سنين حبلا باي نوب سر دح دو مني قذب ككلاء دي بقراضية دين شن يلا باتن سنة دو تودي سين تي دي منو نقول نمو أنا كرين ثير قلنا جاينا حال كانوا يقول تمي لبعض شهر بيجي ما دي مروا روحي ويدي ببلاش كسو مالي لا واحد قي أصي يا كل قاتل ها أنت أصو صدح مليون يا برد برد يا ما فر برد تي هودا لي يا كشقة سا أنت هو حلقة سوي ريدو هو اللي بعند حلقه هيو استاتيستيك تي تدخل قاعدنا يو تي وانين هرت سو مالي لا تعلم يوي نك استيوان قلين تا أن حنوسني أن والله أن دادي كيران مركا تادي هذا نصور نقطة وحوي وحنكون برارجلية ورستي وانجلية أو وطني نقطة هاي وهلا قدام بنتي بل محاضر شيء قليل ما أنت بيرة اللي دواتنا إمكا إن وحن ميل بينو إن كدو بينا إن ضرورة بدن بينور تاعن خوب كوا دا بل محاضر شيء قليل إن مثلا دوينها بيرة اللي دا سيادي أيوة فايدة سلا هاين أو شيء سلا دا أي آن ود إن مثلا للعبارة هي سوى قيب كإلها هي كسرت هاي لكن سيدي لو جوهر هت كلها والنبي يوسف بوح ولدي انت اساسا لما با يمن دوران انت اسك بدلت هي كيد الله سي سويس بقى سيده بد بالحد كبير لدا ان لا هو حلال قوتدا كوبات اي مرقو غمالي هون لها واخ وي ابارتو وحي هايدون بيلان يا عنت الان عنت دا سواتي ددك يتي خولا هدي الى هي نسيه بيهي هدي ولي بالرحمه دو سدا موقتا اده او فربدان تحاي سنتكن هدي اد هشين هبا يراته تا كولين ليدي كتا كوليه اي قودالكي لا ايدن لا قودو اما ها هاتتن وزاره بيرو قعانت كو هايسو اما ها هاتتن كاتيميد هيده اما ها هاتت دولدو اي سو مريساي غوديغا اباره خونا لها marka hore inad ka faa'iideysataan inad beeraha ku tabacdaan inaad haramaha ka ilaalisaan inaad dayaca kale ka ilaalisaan inaad jimbirta ka ilaalisaan inaad ilaahay la kaashataan in marka ay furid ku dhigto aad ka deysaan madaxana soo jabinaysaan la tagaysaan maqaadahaad ku qayilaysaan aad ka deysaan oo aad xasuusataan cunta yarid iyo dhibaatadiina soo gaadhay aad ayaa u mahadsanahay in kaasi waxa uu ahaa in wasiirka beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Dr. Maxamed in Awdahir Ibrahim oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno isaga oo xilligan oo galaba aan ugu dhimi isaga oo wali hawshiisa gudanaya oo xafiiska ku jira aalayartahay wasiirada ee sidaas oo kale aad iyo aad ayaa u mahadsantahay nagana aqbalay ila wareysiga Allah yahay